ساي ونقطة سبورت وحن سوي هراهين وحي كبدلان يو كوحاي هاجيا سو بركاسو كسالسن كوان هيم كوي هراي قاني كرين ومد بروجكت ساي مكاوخ برضو بدون يكون قادم دورنا هاكايا ساي بركا يقولوا وفايديا كوحاي هاجيا سلام بركا انا قفل بهلو تولا لو حب دوسيت ولا قفل كوبول استكالتيس انا تصور بري يقول لك سلام شهادو ايام سيد ولا ka ururka sabadoon hawshii uu soo waday muddada labada bilood ahayd iyo qabsoomida koobka iyo guusha maanta joogno oo ay madaxdii salaadii tibnaa joogaan marka horta farxad weyn oo tahay dhibaatooyin badan baa jiray maalmo hore magaaladeena dhalinyarada waxyaabo badan ku mashquulsanaayeen waxa ku ahay taariiba ku ahay waxa laba ka ahayd qabyaalad waxa saddex ka ahayd shaqalaan waxa afar ka ahayd balwad waxa shan ka ahayd buuq iyo isku qulub marka qofku intaaba ay haleelaan waxa maskaxdiisii ku dhacday inuu isagoo laftirkiisa oo qofku uu feerid garoobo oo dib isku raaysoo sayni taas u dhici baa waxaan isku dayneysaa in dad badan dhalinyaradii ee gobolka wada waxaan sameeyay halkii laga bilaabay oo halkii baa sameeyay waxaan sidii waxa maanta mudan bal in la xusuusto sayni dhalinyaradu isku qiimeeyaan maanta ciyaarsi isku xushmeeyaan xidigii kubada soo ciyaar jiray mid ka mid ah koobkan oo lagu magac darnay waraalkii mustalakaab isagana ku maamuseyno waxaanu qabnay 16 kooxood 16 kooxood oo tababarayaashooda wax maanta la fadhiyay taasi waxay duug tahay oo arkaynaa inay xal ka tahay oo imika wajoo jiso anagu ku laab diirsada imika markaan maqlo dhalinyarada suuqa joogtay hadal hayso koobkii halka maraya idu ka shalay walidii ka fadhiyay anagu waxa la jeelay inaa guul ee ilowday waxyaabihii ay ka sheegsan jireen markii hore ahayd filmadii fasho xumaa ama hadii qabiil isku durayaan ama ay tahriib halkeen u marnaa ama ahaydu plastikli iyo fikra qaldan oo la gelin jiray oo buuq iyo xamaasad aan loo baahayn ka awil jiray goob tiiba maata adduunka dhalinyaradii ay dib ugu soo wada noqon sportigii taasina anaga farxaday banaa sadar sabadoon nahay isuduwaha sportigu la garweyn ugu siiyay laatiina aanan wax wadi karin hadii aan garab joogin isagu una taageerin siinay ayna waxba noo socday sida awooday maata halkaas soo gaarsiinay oo meel fiican waxaan ku guwaabinayaa hadii aanu nahay ururkii sabato walaalkii muuse koobka ugu baa dalmay ku maamuseyno training kale waxaan noo dheer waxaan doonaynaa inaan ugu sameeyno fundraising fundraising waxaan moodaa dadkeenu inay bidu keenayaan ama ayna fansaneen oo sababta fundraising ama loo sameeyay qaaran ururta ama maxaa loo maamuseyaa qofka imika waxaa ciyaaray 16 kooxood ciyaaray laaciin baa ku jira xidigiya ku jira maanta aad uga caana goolkeen moos shalay saas oo kale soo raacan waa kuwan maanta taagan mid ka mid ah Britain wax noqdo isagana sidii loo xusi lahaa oo ba maanta loo sabay taasena muftaax u tahay in moos la xusuusto maanta anaga kulli waxa xafiska wasaarad ahaan noo taa in dad yow badan baahay ku baahan in tayadooda la kiciyo oo shaqaaluhu ka kowiyiin marka shaqaalaha in tayadooda kor loo qaado ee tobarayaasha kor loo qaado garsoorka kor loo qaado oo wajibaadkana saaran weeyaan kulli inta ma ku ekaan mayso way ka badnaan doontaa insha Allah kuwa gudaha ku qabanaya kuwa meel aan tagnaba insha Allah kulli ajendayaasheedii noqon doontaa tan waa bilow uun bilow fiican waan uga faa'iideysanay ninka walaalkeena ee Jabuuti nooga yimiday Jabuutina runti waxa way meesha kaliye maanta aan wax ka qabsan karo hadaan doonayno inaan sportigeena u ciyaarahayna kor u kacaan jibuuti waa meesha nagu weyn Ethiopia saas leh wadamada jaararka markaan kuwa wax ka qabsanno baan u gudbi karnaa wadamada kale marka insha Allah kulli waa hawl noo bilaabantay madaxdana waxa soo dhaweeyayna inay noo barakeeyaan inoo furaan baan ugu yeernay seminaarka yar ee socdoona ee maalinta barkeed insha Allah marka hadalka badin maayo koobka wax loo dhigayna waa la sheego walaalkeen Muuse Sodon leh dhalinyarada kale iyaguna taariikhda lahaan waanu muuji doonaa ku geeriyooday iyo ku kala insha Allah waan muujin doonaa iloobi mayno waayo baahda sportiga iyadu baa isla iyada is higta runtii marka laga hadlo marka hadalka intaas kusoo koobay anigoo taa soo laamaya qof kastaba meel kastuu tago waxaan ii sheegayaa inuu sabab u tago maanta waxaa muhiim oo cajiib ah sababtaan halkan yimiday qof baa kaaba marka aniga jeclaystay sacab buuna mutaysay inaad sacabaysay Sultan Ibrahim Jaamac sabatar sababtaa dartii baan aniga oo salaamay adalkaygii aniga waxaan ahay tababare ma yaha kursi iyo qaybta formasiyonka dadka siyaamayo laakiin waxaan ahay tababare tababarayaasha Jabuuti kamida horyaalka koobaadna qabta
كوحدة عن وطن وحوين إمبارسيتي دي جيبوتي وكوحدة جامعة دا هالك وان يمد دي وحانو يمد زيارة حافد دينا زو زيارتي كدي وحانو قادة إنو هوريال قبل عما قايب تان بورما تراك حاج داهر وحان جعل استحافد دا عن كسو تغي إنا نو نغضة طبا برا مدد قامن إلا تبدبا اللبا تبدبا وحان تا إي سيدر هادنا إن أنو يمد دي قايب إسكسي أبابنا السبب طا كوحدة عن إمك ويمد دي ماها كوح لا يسكو كاكان وكوح سو جرتي إيجا لفتي وغو صعب بمتاسة السبب طا إن بلن بيسو جرتي وحان آد شرف أمضان لح يطبق كوحة تببرا ياشو دي وهار كان يقول يمد دي محاب أقوان هاي ساين تأنو قد أكتب نور راي سببطا وحا أقفك أقفك كالو تبين أيو وارد حال بلي آد لحال بلي آد نسيدي دبا إلار سي يوكو في عاني مركان وحان لاح إتي قوة دي دا وحان ديارو يها إنان صوم بردقو سببطا لعانت ويدانتا إن شاء الله وحان الرجين يا kulan kay uu noo noqon inta gaaban aan si kastaba ogaan inaga laftigina waxa neetahay inta aan isiyo ma doonayto barayaasha inay ku ekaadaan maanta alxamdulillaah waxa jira internet da jira wifi ba jira meel kasta laga gali karaa research sameey ogaada maanta gibigina waa libisantiin dharka insta waa dhar sport ogaada inta tababarayaasha waxa fariin u dhiibaya waxa aad tiin jiclaada waxa aad ku tala jirtiin inaad sameysiina jiclaada hadii aad taa jiclaysan waydiin nusba dhigaysin إنه وسمينه إنه وسمينه. فهذا واحد مهمة واحد آدم مهمة واحد عطاها قبطة. واحد لضنا واحد ركيسة تببرك واحد وطأ جرّان كيف تجيء السجيب اللي تجيء صندال شمش وحما واحد داشين إسكت ضيع برشد وعجيب إن أنا أوجين باجرت. ما كان واحد عليها تببر ياشا. دوير كان إيرنس نكن إيرنس ياسينس هادو السجيب اللي فتجي سكاد دريمو مسؤولين إن أتحد. صوبتا صدح دي بركه كاي تريمك مثلا جوردي كوبد كو عياري وانا دديني مت صدح صوبتا صعب بك دون سايت دلفت دغنيس مت كا دون سا وقت بك دون سا حد دريم قفكن سو جيدا ششمان شخصي قبل ولا سو جيدا كدي با وخي لا قبط ان شاء الله سنه ما تو وخا كو جنا غيبينا بهاد المسؤولين تاع سبورت تاع تايو حدا انغا تبابر ياش تايبا وخا كو جنا وا تبابر صوبتا مسؤولين تاع وا هوريالك وا كي اوغو ريي كا دعان ملينيا بورمه sanad labaad wax isbeddel badan bay imaanay sababta khaladaad ay soo arkeen oo dhan ayay saxaya gibigina waxaan ilaahay gaar ahaan aadan oo imkay sheegay inuu meel loogu midu jibuuti ka yimid balse uu dardar geliyo qaabka ciyaareedka ama si tababarnimo ee ciyaaro gobolka awdan waqtiyada dambe oo dhan aad buu markaan aanu iska soo qaaday marka la igu raa wala halka u baxay waxa gaaray inaan ilaahdo oo ka dhaartay ciyaar awdal ay leedahay sababto wixii waxa ku bixinays haduu baritooniyo ku dhamaalay islaayn ama way caroodeen ama xaggana u yaaceen haduu ku dhamaalay tii sababad lacag u gelisay ma jirto meel arag sanadahaasi dambe heerkii goolka awdal xag ciyaaray ku tagnaan jiray oo ahay inay Soomaali laad oo dhan dayay hoggaanka uu noqdo intaas oo jaamacadba ku yeelay intaas oo iskuulba ku yeelay haddana mar walba oo ciyaaraha goolada yimaadaan marka ka soo qaato fee awdalo way soo caruudin leeyo kontroolka shidiis ee ka hortigno war magaalada gubinaanana ayuu man garanay taas marka soo noqotay in mar laba wax ku saabsan ciyaaraha aan ka gaabsaday muujinka dad dhawaan bay ururka samadoon baan isaragnay oo ciyaar hayra soo arbaadeen lecture aqbara uma siinayno runtii sababtoo ah dee in ka horreysa oo sidaa soo kala ayaan arkay maantase yididiida badan ayay gelisay markii la leeyahay 16 kooxood oo halka ku ciyaaraysa tababarayaashii halkan fadhiyay sidoo tababar la siisiinayay halkii hore intaagnaa waan halkan maanta idin ka balan qaaday in aan halkayga ka soo noqday wixii contribution sanadkan ay leedahay hadda aanu bixi doonin oo aan iyaga sarka doon aynu hoos u eegno marka kubadda la ciyaarayo aan ki tiro wixii dib dhaca halka lagaga lagu daaweyn karo aan isku dayno oo kidkii wasaaradda aha annagu diyaarino
ضطينا هذي أي قايم يكمل هاي شرطه يعني ما عاد يقولي شو بديانه مرة والله عيالك أي أكثر من هذا يكمل أيام تلاوات نين كذا بعهنا هذا الوضيع شنا هو حنا نقدر دارنا يا أو نقدر ثلنا يا إن أتصل ما تعيشين أي قلوا اللي بيجش قلوا اللي مستسوق ليه له سمرك ورضي ولا ما حسوا سمعيان والنقض أمان كني وشوكتا ودل يردي لوش هيو حق عيارة عيارة لوش هيو دل يردي بل يدوي واحد شرتي واحد لورين شري عياران شري نو محبان شري نو حقنا لوش هيو مرضي ما أنت ترى ما يسوون وإلهي مهدي دل يردي إلا شهيو ولا جت هيو واحد كريك شيء ذا نما باب يا دع يستلك عيارونا وحليه أخلاقيات ما هسك عيارونا قف مركو عيار يوينو أخلاقيات كي عيار تنليبا يارتو أخلاق بلد وان احترام بلد وان لسا احترام لو هو قفت ترسم بي كوبادة اسقول لينا يا مركز كل عام وين يسر فيها لقلي حلقا سكبرا تسك الدعوانا يا وين يدفع لقلي يارتو يوين يسر فيها لقلي وين يوغا دان وحن ينمي هاي ترسم كوبادة وان ترسم يا لقل ما حد دقال اسكوري ما دلنا لو هو قفت قلوك دقال مصمم مركو وحن دلي هاي آذي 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 وأمانتين انت كلاي إذا كان مقام أورده كلام واحد لا يساس لك هاي إعلان وأنا اللي دين دعائنا إن وأنا دكتور تردار مناسبتي وشيء دكتور كوبا يه ندين إن لا إله هذا يرتو يقول كأوضل هيا وحاسمي أوضة قال له وأنا أقي عويان ما قاعد يقول كونت ما قاعد يقول كونت ما كونت ما قاعد ماها ما قاعد سبضونا ما كوها ما قاعد ما هو الذين قول كونت ما كونتين marka inaad meel ka soo laad inaad hagaajisiin dabeecad iyo akhlaaq iyo magac aad ku ciyaarisina hagaajisiin baan doonaynaa waan idigu duceynaa waxaan filayaa in sanadka wakiibir yar balan qaaday in ciyaaraha gobolada halka lagu qabtay gudoomiyaha balan ka hadlay doonay ee waa inaan siyaarna waa in la arko oo adduunka dhan arka marka la ciyaarayo ciyaaraha akhlaaqda waa in la nuubarsa waa inaan diyaar garowna ma dadka roo kinoon leen aan u diyaar garowno sidii aan usoo jiidan lahayn ee Soomaaliland oo dhan ciyaartooygii haddii ay duwaneeyeen sidii usoo jiidan lahayn sidii loogu qaban lahaa sanadkan haddii aan leelaado ciyaaraha gobolada ay ku qaban lahayn ee magaalada Boorama walaal maasantiin waxaan sigaar ugu mahadnaqaynaa ururka Samadoon oo iska xir saaray hawshan waana afdhabartii runtii ma dareemaynaa inuu bulshada waa afdhabartii dhalinyarada markii ugu horeysay garoonka la bilaabay aan xilliga aan la wareegnay ee xilka waxa la yiri baahiyaadka in barbar dhigno digmoyk waxaan wax ka saaday ka mudan yihiin waxaan priority ka sineynaa waa eryooyinka dhalinyarada ee foolfiga ku yihiin way waxaan dareemaynay cid kaliya ku taamayna inay tahay dhalinyar qofka soo siyaasiyana u fiirsan ma hadalkiisa wax ku jira dhalinyartan wax u qaban doonaan halkaas ka dareemaysay in dhalinyartu yihiin muhiim إن أيه تلاقوا حساتهم، كان حفلة المانتها، وركشوب كان ولدي جا، ولكن آذن، سيد فلم تري مانتها نوقف بحنا يوم، آذي أدبان وما هنقيا، وحفلة يا لحية طبعا كان كوحة، أدمان كترجو ميسان، إني بدير دونان إيميج كيمر كهرباء نجا قوي، أوه كان هذا لقاش كاني، وسبورت نسخو بدير إسبارش. كل حسيرين يسوق سوق رأس، وحاكي سوق ريال بابدا للصيح رانا. إن وان استبى إنه قاضي، ما أنت هكوب إنه، لحية تومك هكوب حاد مرح عيد عليان، يصير هكوب جب جبيان، كوب كله وما قاعد رأي موسى، سكنا إلى هاي عاصمة سيو، إن لوجو سمعنا فن ريزنج، هالكلام أنت واحد في لي كان عصتها بدنين يجي ما دام هو. هاشنا ما هاولون أنتم كوكبا، كان عصتوا دنيا مادام به، كونتريبيوشن لقولا واقع به ذلك. هاي هاش أنا صعنا، إن وين قرنا، أوبجكتيفس كاب ليه ديهم، وين إن أنا قلنا إذا كله غرغر نص اللي لك قرنا مش. تسوح ويان، إن كجونا تودد كموادينين تاع، شلون كأي بحنا يعني، إن سفها وضحي وينو كذا عصنا ده وحش حلوة قادمة، وبحكي تقول سمي.